kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee telefishinka shabelle oo anigoo maxamed cabdiqani salaada. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo sheegay in bannaanbaxa la qorsheynayo lagala soo ballamo dalaal shisheeye. musharax madaxweyne cabdikariin xuseen guleedna waxa uu ka hadlay geerida sheekh nuur baaruud burxan iyo shirka ka socda magaalada baydhabo. wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliyana waxa ay ka digtay isumaatinka shaqaalaha iyo weliba sidoo kale dadka kala duwan si looga fogaado cudurka coronavirus iyo khatarta uu leeyahay. xukuumadda soomaaliyana waxa ay shacabka soomaaliyeed uga digtay khatarta cudurka safmarka ah ee COVID-19. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga soo dhowaada oo u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaana akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store. mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. waa arbaco, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee February 2020. xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay sheegeen in bannaanbaxyada la qorsheynayo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho lagala soo ballamay dalaal shisheeye. siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in bannaanbaxyada ay laamiyeen mucaaradka ay u muuqdaan kuwa ay ballamo ay kula soo galeen wadamo shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. wariyahayaga Zakariya Axmed Muuse ayaa warbixinta warkaan inoo diyaariyey. kulan maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda haatan dalku uu marayo. mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa qiray in dalka uu soo maray daruufo aad u adag, isla markaana loo baahan yahay in laga gudbo oo aan dib loogu laabanin, iyagoo si kuul u cambaareeyey dadka ku howlan bulsho kicinta lagu tilmaamay in lagu qalqalgelinayo ammaanka. guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda siyaasiga lagu magacaabo Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in bannaanbaxyada ay iclaamiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ay u muuqdaan kuwo ballamo kula soo galay wadamo shisheeye. qaab kale oo la leeyahay oo rag mas-uuliyiin hore ahaa ay leeyihiin dimuqraadiyada la tayayna, marka waa in jimcaha laysu soo baxo. bannaanbaxyada iyagana waxaa la adeegsadaa dhallinyarada iyo haweenka inta badan. isbahaysiyaan marka waxaan rabnay oon ugu yeernay garabyada dhallinyarada iyo haweenka inaan arrintaas uga digno dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool.
waxa ay ku baaqeen niman odayaal ah oo saldhig ka dhigtay bulihii ugu dambeeyay Hotel Jazeera markay wax kasta sameeyeen oo bulsho dhageysata waayeen oo banaanbaxyamo cusub intaan xusuusto dhowr jeer ay abaabuleen oo cod soo baxda waayeen oo markii dambe dhalinyaro qoryaalo la keenay oo banaanbaxay sameynayaan la leeyahay oo ay shaqay weysay waxay dadka u sheegeen 8 February in la kala baxayo oo dalka ka saarayaan dowladda in ballama kale iyaguna ay qolo la soo galeen oo la leeyahay kontraat uu yahay waxaa waxaan qabanaa sidaasaan u qabanayna marka intii kale markay fashilmeen arrintu hadda waxay maraysaa waxa la diidan yahay xurriyatul qawl ama banaanbaxa la diidan yahay oon tijaabinaynaa inaan la diidi karo warmurtiyad laga soo saaray kulanka axsaabta siyaasadda dalka oo ku aadan baaqa siyaasiyiinta mucaaradka in dibadbax la isugu yimaado ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed Cali Maxamed Nuux Cali Timo Jilac mudaharaad nabadeed waa xuquuq dastuuri ah muwaadin kastana waxa uu xaq u leeyahay inuu mudaharaad ka qayb galo ama qabto haddana waa in mas-uuliyad la iska saaro wixii ka dhalan kara shacab goob la isugu keenay annagoo og marxaladda aan hadda marayno labo sida lala socdo dalka waxaa ka socda wada hadallo looga gol leeyahay in isfaham laga gaaro arrimaha doorashooyinka sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo mudaharaadkaas maadaama ay socdaan wadahadalladaas aanan rajaynayno in uu ka soo baxo go-aan miradal ah oo ay ku qancaan madaxda ay ka kala socdaan xubnaha guddiga baynaba ku shisan oo aan aad yacni u rajaynayno in miro wax ku ool ay ka soo baxaan dhanka kale madaxda axsaabta siyaasaddu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay mugdiga ka saaraan qabsoonida doorasho dalka si dhaqso ah uga dhacda Zakari Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho dhanka kalena musharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Sheikh Nuur Baruud gurxan iyo weliba sidoo kale shirka arrimaha doorashooyinka qaran looga hadlay ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa sidoo kale Cabdikariim Xuseen Guuleed uu tilmaamay in uu soo dhaweynayo qodobada ka soo baxay shirka Baydhabo si dalka doorasho ay uga dhacdo. Wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa ka warramaya. musharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo maanta shir jiraa'eed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira marxaladda dalka xilligan uu maray sidii wadajir looga wada dagaalami lahaa faafista cudurka corona ugu horeen mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu taasi u diray ehelada asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed geeridi ku timid Allaha u naxariistay marxuum Sheikh Nuur Baruud Gurxan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoona eebbe ugu baryay jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed eheladii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday sheekhi weynaa ee Soomaaliyeed Sheikh Nuur Baruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo runtii muddo intii dhowr maalmood la daalaa dhacayay xanuunkan halista ah ee COVID-19 waxaan rabaa inaan tacsi dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii uu ka geeriyooday inaan tacsi gaarsiiyo taasi aan u diro Sheikh Nuur runtii wuxuu ahaa sheekh Soomaali agteeda aada ugu weyn haddii ahaan lahayd dhinaca diinta iyo fidinteeda haddii ahaan lahayd dhinaca samafalka iyo wax kasta oo ummaddan wanaageeda inuu kor kaco magaalada Muqdisho gaar ahaan wuxuu ahaa nin aada iyo aada caan oga ah door weyna ku lahaa nabadeeda xasilloonideeda iyo wanaageeda intaba
marka dhamaan sheekha waa isaga wada tacsiyeynaynaa ilaahay ha u naxariisto jandifa buusaheed allaha geeyo sidoo kale musharax madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu ka hadlay soo laba kacleynta xanuun coronaviruska oo dib uga dilaacay dalka waxa uuna sheegay in si wadajir ah looga dagaalamo covid-19 isagoona sheegay in xanuunkan uu yahay musiibo qaran oo si wadajir ah la iskaga kaashado dabcan maalmaha lasoo dhaafay iyo muddooyinka lasoo dhaafay cudurkii koronaha ayaad moodaa inuu dib u soo yara xoogaystay annaga keliyana ma ahee dunida laftirkeeda aad moodaa inuu kusoo yara xoogaystay annaga haddaan nahay marka soomaaliya waxaa noo dheer taxadarka aan cudurkaas ka qabno ma badna dadka soomaaliyana guud ahaan waxaa ka dhaadhacsan ba inuusan cudurku ama mid jiraba ahayd ama hadduu jirayna inuusan halistiis uusan aada u badnayn dalalka qaar nus milyan dad ku dhow ayuu ka dilay annagu laftirkanagu waxaa laga yaabaa tirakoobyada iyo wax badan oo wacyigeena dad bulshadeena daraaddeed in tirada rasmiga ahoo uu naga dilay muddadii u bilowday ilaa hadda inaan loo garanayn maxaa yeelay bulshadeena qaar badan oo ka mid a hadday cudur uu ku dhaco waxay u haystaan cudurku inuu yahay cudur ceeb ah inuu qofka sheegto inuu ku dhacay ama inuu qarsado ama hargaba ahay iyo maaragta ayaanta jucjucsanahay waxaas inuu yidhaahdo waxaa loo baahan yahay cudurka inaan dhammaanteen u qaadano si oo serious oo dhab ah inaan u qaadano taxadirada ay dhammaan hay-adaha caafimaadka ay dadka farayaan oo ay nadaafadda in lagu dadaalo in afka la xirto inaan salaanta aan la is salaamin gacmaha la dhaqdo waxaasoo dhan in aada iyo aada loogu dadaalo marka waxaan runtii dhammaan shacabka guud ahaan gaar ahaan dhallinyarada soomaaliyeed aan runtii ku boorin lahaa in taxadirkooda ay aada u badiyaan haddaa xataa adiga isleedahay dhallinyaraa tahayoo ama gabar baa tahay da-yar oo cudurku maaragtay aada kuuma de hooyada iyo aabbaha iyo ayida iyo awooga guriga uga soo tagtay inaad cudurku u geyn kartid inaad ku talagasho dhinaca kale musharax madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu soo hadal qaaday shirkii guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka heer federaal ee ku qabsamay magaalada beedhabo kaas oo ay yeesheen wakiilo kale matalayay dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee gobolka banaadir ka oo heshiis buuxa laga gaaray musharax cabdikariin xuseen guuleed ayaana soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi dabcan beedhabo sadada socotaan shir baa ka socda oo guddiyo farsamo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka kooban ay isugu tageen wararka kulli hordhacaba hadda ilaa hadda naga soo gaaraya waxay tahay inay is-afgarad iyo ilaaxad ay gaareen ayaa naga soo gaaraya mabdaiyan marka waa soo dhaweyneynaa haddii is-afgaradkaas sida kulli hordhaca ahoo noo soo gaaray uu run yahay oo uu waddada u xaaro in waddankani doorasho laisla ogol yahay oo maaragtay aanan laisku haysan darfaha laiskula deganayn uu ka soo baxo aada iyo aadan usoo dhaweyneynaa ugu dambeyn shirka guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka heer federaal ee ku qabsamay magaalada beedhabo kaas oo yeesheen wakiilo matalaya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa xilligan u muuqda mid isku soo dhawaansho keenaya maadaama qodobadii laysku hayay xal laga gaaray cabdixasan guuleed shabeelle t v muqdisho xukuumadda federaalka ah ee soomaaliyana waxa ay shacabka soomaaliyeed uga digtay khatarta uu leeyahay cudurka safmarka ah ee aafada ku noqday dunida covid-19 ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed inay kaalintooda ay ka qaataan wacyigelinta la xiriirta bulshada ee cudurkaasi coronavirusa xasan kaafi xaaji maxamed xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saartay saameynta cudurka covid-19 kaasi oo iminka mar kale dunida ka soo cusboonaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa faray shacabka in ay ka digtoonaadaan caabuqa corona oo haatan kiisas cusub laga helay qaybo ka mida dalka ra-iisul wasaare rooble ayaa sheegay in xukuumadda federaalka soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortegayo halista cudurka oo laga cabsi qabo in dalka si weyn uu ugu faafo waxa uu ka dalbaday shacabka soomaaliyeed in ay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan oo ay bixinayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya waxa uu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay ka foojignaadaan halista cudurkan isla markaasina la joojiyo meelaha laiskugu yimaado sida kulamada munaasabadaha iyo goobaha kale ee bulshadu ay isugu yimaadaan halkaasi oo si fudud ay ku suurtageli karto in uu cudurku ku faafo
لمان شعبك الصوماليات ملك استي جوغان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال سيد الله سقطان وحصل بكعلي حنونك هالسته كورونا فيروس أما كوفيد 19 معلمي الله صور دافي وح حنونك أجريودي مواطنين صوماليات كوا بدن وأسرتي سيد درتيد فرين تيدو waxa ay ku socota dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan gudaha iyo dibad waxaan idin ka codsanayaa in aad taxaddar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortaga cudurka halista ah si aan nafteena qoyskeena iyo guud ahaan dadkeena uga badbaadina xanuunkan fadlan fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo qubarada caafimaadka bixinayaan sida faradhaqa kala fogaanshaha xirashada af xirka ama maskiga in qofka uu isbaaro hadii uu isku arko astaamaha xanuunka in aan joojinno isu imaatinnada iyo kulamada waaweyn iyo wixii la mid ah waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bahda caafimaadka waxgaradka culimada iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed in ay qaybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada oo ay ku aadan qatarta cudurkan koronaha dawladdu waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalida xanuunkan waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah dhamaanteen aan dadaalno ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryayaa inuu umadeena noo badbaadiyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay soo saaraysay digniinna la xiriira caabuqa coronavirus oo xilligan saameyntiisa laga dareemayo gudaha dalka waxaana wasaaraddu tilmaamtay in kiisas cusub laga helay dalka loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed arintaasi si weyn ay uga foojignaadaan dalka waxaana wasaaraddu tilmaamtay in kiisas cusub laga helay dalka loona baahan yahay in shacab wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay hakisay isu imaatinka shaqaalaha iyo xaadirintooda si looga feejignaado faafida cudurka coronavirus qoraal ka soo baxay wasaaradda oo loo diray shaqaalaha dawladda ayaa waxa la faray dhammaan hay'adaha dawladda iyo waliba shaqaalaha rayidka in ay yareeyaan isu-imaatinkooda ayna ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo adeegsanaya barahooda internetka hase yeeshee agaasimiyaasha iyo inta aan looga maarmi karin in ay yimaadaan xarumaha shaqada ay iyagu imaan karaan dhammaan shaqaalaha dawladda ayaa waxaa la faray lix qodob oo looga hortagayo faafida cudurka safmarka ah ee coronavirus waxaa qodobka koowaad uu yahay in ay ka fogaadaan isasalaamida gacanqaadka ah kuna ekadaan salaanta islaamka oo afka ay iskaga qaadaan qodobka labaad ayaa waxaa lagu dhigay in ay xirtaan af xirka ama waxa gafur xirka loo yaqaan face mask iyo in ay saddex uu yahay in hadii ay heli karaan in ay gashadaan gloveska gacmaha ay xirtaan qodobka afraad ayaa isagana waxaa lagu sheegay in ay isticmaalaan dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo ama saabuun hadii ay heli karaan iyo qodobka shanaad oo ah in ay gacmahooda ka ilaaliyaan indhaha sanka iyo afka inta karaankooda ah qodobka ugu dambeeya lixaadna waxaa laga dhigay in qofkii isku arka calaamadaha coronavirus uu la xiriiro goobaha caafimaadka islamarkaana uu ka ilaaliyo bulshada inteeda kale in uu si fudud ugu sii dhex faafo cudurkaasi sida xawliga ah ku socda noociisa labaad go-aankani ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxa uu yimid kadib markii uu kordhay kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya isla markaana dad badan ay u geeriyoodeen xanuunkaasi sida fudud qaarad ka qaarad iskaga gudbaya qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii telefishinka Shabeelle oo aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka Shabeelle xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxa idiin waramaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaada intaan warcankan oo kale ah ku kulmi doona akhyaaray nabadgelyo Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda.